madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa laga helay cudurka koronaha sida uu baahiyay xafiiskiisa 24 jirka ayaa la sheegay inuu maray baaritaan kadib markii lagu arkay astaamo la mid ah kuwa cudurka. Wuxuu hadda kadib muddo 7 maalmood ah galaya iskoodoomin si uusan dadka kale u qaadsin. Warmurtiyeedkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu Macron uu xukunka isagu sii haynaya hawlihiisa shaqana sii qabsanayo. Faransiiska ayaa dhawaan soo rogay bandu xilliga habeenkii si loo xakameeyo cudurkan. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurkan, balse xafiiskiisa waxa uu sheegay in la baadhayo dhammaan dadka ka ag dhowaa oo dhan. Ra'iisul wasaaraha dalka oo 15 jir ayaa la sheegay inuu ku jiro iskoodoomiskiisa kadib markii uu la kulmay qof laga helay xanuunka. Warka madaxtooyada laguma sheegin in xaaska madaxweynaha Macron oo 76 jir iyadana laga helay xanuunka maalinta Arbacada oo kaliya Faransiiska waxa uu diiwaangeliyey 17,000 oo kiis oo cudurka ah. Hodan Maxamed Cismaan, Samnews TV.